bushaaro bushaaro bulshay waxa ku sidaa saliid la wada ammaanay oo lagu reeyey timahana u roon waa hee waa saliidda timo u roon oo ay soo saartay shirkadda hibaad keer oo fadhigeedu yahay carriga maraykanka sida ay bidaamiyeen dadkii isticmaalay saliidda timo u roon waxa ay ka hortagaysaa jajabka iyo daadashada timaha waxa ay kuu kordhinaysaa dhalaalka iyo nuurka timaha iyadoo intaasi ay kuu dheer tahay dhumuc iyo weliba awood ay u samaynayso tinta haddii aad ku dhaqan tahay goob kasta oo ka mid a dalka maraykanka waxaa lagu ballan qaadayaa in lagugu keeni doono gurigaaga geesta kalena haddii aad ku nooshahay waddanka kanada waddammada yurub iyo sidoo kale waddammada bariga dhexe ee carabta waxaa lagugu bushaaraynayaa in dhowaan saliidda timowroon ay ku soo gaari doonto dhammaanna ummadda soomaalida waxaa lala socodsiinayaa in saliidda timowroon dhowaan iman doonto deegaanada soomaalida ee bariga afrika kala xidhiidh taleefanka iyo weliba baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda ha moogaan oo ha u daymo la'aanin saliidda timowroon